Soomaali ciddii rabta inay ka godayo kay u taal laakiin ciddii ka go'aysa timishii leeyna ka goosteen dadkan seedulkan leh iyagu waxay leeyihiin maya annagu ma go'ayno mar walbana waa mid waliba taariikhi aan kuugu daray anigu shirkii burco iyo kii boorama waa ka qayb galay labadaasba micnaheedu ma ahayn sool iyo sanaag dadka u dhashay ka qayb galay inay marnaba document saxeexeen in waddanka la kala gooyo marnaba document saasa oo cida haysa ay soo saaraysaa ma jirto danaysi iyo warnabad sidee lagu gaadhaa iyo war sidee balmidnimidu ku taagiyay noqon qadiyaddu way ahayd laakiin marnaba ma noqon waddanku ma raacsan tihiin inuu waddanku la kala gooyay in kale anigu cali ahaan mar walba ka fikirkana waa kasoo horjeeday american senatka laftiisaan february 1992 aan qadiyaddaa su-aasha haddaad ii weydiinaysa uga soo jawaabay mar walbana fikirku waxa weeye cid walba danaheeda ingiriis iyo talyaani iyo yurub oo dhan ba arrada ka tagtay iyadoo laleeyaho annagaa rabna inaanu ahe ka talino haddana saasay ku fiicanta soomaaliyana ciddii is-ogol markaa israaci kartaa haddii xalba la helo iyagay u taalo